maalin wanaagsan horta dhammaan saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan halkan si weyn umug iyo miisaanimaad ugu soo dhaweynay madaxdii bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo guddoomiye hoggaaminay. Waxa ballamo hore oo noo jiray oo noo socday oo wada shaqaynta qaranka ka mida baan ugu yeednay, kulka arrimo badanna waan ka wada hadalnay. Wareysiyaduna waxay u dhacayeen waxa dalka u danta ah, bulshadeenna iyo qarankeenna horumar ugu jiro, bangiga iyo sida loo horumarinayo, shuruucda iyo sida looga wada shaqaynayo, qaanuunka dalka iyo sida loo sugayo, lacagta iyo ilaalinteeda, kobcinta bangiga iyo sidii ilo dhaqaale oo muhiima oo weliba inta maanta jirta looga kordhin lahaa. Marka kolley waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha bangiga oo kolley halkaa kasii aqan baqaadi doona arrimaha iyagu waxay ugu badnaayeen isfahan, waxay ku soo dhammaadeen guntii iyo gabagabadii horumar guul Soomaaliland. Aniga iyo madaxda bangiga dhexe ee agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale waxaanu maanta la kulannay guddida joogtada ah ee ilaalinta hantida qaranka, baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland. Kulankaasoo runtii ahaa kulamadii caadiga ahaa ee hay-adaha dowladda iyo hay-adda xirdejintu ay wada lahaan jireen ee sharciga ahaa, kulan aad iyo aad u qiimo badan baa noo dhacay. Waxaanu uga warbixinay baanka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland shaqada qaranka u hayo iyo guud ahaan dhaqaalaha qaranku halku maanta marayo, howlaha uu ugu igman yahay, qorshayaasha baanka dhexe iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa baanka dhexe iyo baarlamaanka. Runtii jawi fiican ayuu nagu dhammaaday iyo isfahan inaanu halkaa ka sii wadno kulamada. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Waxa weeye baanka dhexe waa bangigii uga mas-uulka ahaa dalka lacagta shilinka Soomaaliland. Wuxuu maamulaa hay-ada maaliyadeed oo laysan haysta, hay-adahaasina lacag bay ku shaqeeyaan, amba lacagta Soomaaliland ha noqoto amba lacaga qalaad ha noqoto, waxaa ka mid ah bangiyada iyo hay-adaha kale maaliyadeed. Bangigu shuruuc buu leeyahay, bangiyaduna shuruuc bay leeyihiin. Shuruucdaasaanu ku ilaalinaa wax kasta oo caqabad amba halis noqon kara wixii lagaga bixi lahaana waa u qorshaysan yihiin baanka dhexe. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.